حسين علي قدلاوي وزيرada xildhibaanada gudoomiyaha degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka mas'uuliyiinta ka socota ee bulshada qaybaheeda kala duwan haweenka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo xubnihiisa golaha wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha ay ugu horeyso sidii wanaagsanayd ee noo soo dhaweyseen noolana shaqeyseen inay qabsoonto xafladan maanta oo kale halka inoo ka dhacaysa runtii muddo ayaan qorsheynay inaan ka qabanno xafladan maaragtay marba duruuf ayay gadaal ugu dhacaysay laakiin waxaan ku guuleysanay maanta inaan halkan soo gaarno oo aynu xafiiskii aan xaruntii laantii Hirshabeelle halkan ka daafurno mudane madaxweyne mudanayaal waxa sidaad la socotid waxaan noo qorsheysan inaan ka hirgelino xafiisyadii kala duwanaa ee hay'addu ay ku yeelan lahayd degmooyinka kala duwan ee dawladda Hirshabeelle waxa ugu horeynaysa xaruntan oo ay sharaf noo tahay inaan noo daafudid adigu waxa kale oo insha Allah hadii ilaahay shaqaalahoodina la tababaray laguna guuleystay oo dhawaan la furi doona beledweyne Buulaberde iyo balcad insha Allah hadii ilaahay arintaas waxay noo tahay farxad mudane madaxweyne hadaan background yar ku laabto arinta aqoonsiga qaranku runtii waa barnaamij qaran muddo laga soo shaqeynayay dawladda Soomaaliyeedna ay muddo ku taamisay in la helo aqoonsi midaysan oo wadanka oo dhan ka hirgala sidaad ka warqabtaan waxay markii dawladnimadii dhaxayna ka burburtay waxayna ka burburay wax kasta oo ugu horeyso in aynan maanta heli karin wax qeexi kara macnaha qof kasta cid sheegi kara cid uu yahay cid uu sheeganayo qof kasta waxa u suurta gashay inuu dokumenti meeshu doona ka samaysan karo oo aan la xaqiijin karin inay waxa sax yihiin iyo inay sax ahayn ma wuxuu doona la bixi karo xilligu doonana uu bedelan karo adduunku sidaas uma dhaqmo adduunku waxa jira standards la isku waafaqsan yahay waxa jira hal dokumenti oo dawladda ka soo baxda oo aan la bedeli karin oo qofku hadii la bedelana la yaqaan nidaamka lagu bedelay laakiin inagu waxaynu ku jirnay nidaam ka duwan oo qofku inuu Cabdilaahi tago oo ID iska samaysto waa iska fududay laakiin wixii hadda ka dambeeya sidaas ma noqon doonto ID la'aantaas waxay soo wajahnaa caqabado kala duwan ayna ugu weyn tahay aad ka warqabtaan in la xiro xawaaladaheennii oo ahaa sektarada ugu waaweyn aan ku tiirsanahay oo dibadda leena ka soo diri jiray in la xiro bangiyada adduunka ku lahaayeen waxa kaliya lagu haystana ay tahay cidda lacagta u diraysa lama yaqaan lama xaqiijin karo caqabadaas hadda waxay haysataa bangiyadeen waxaan filayaa in bangiyada halka wax ka joogaan qofka Soomaaliga maanta xor uma aha inuu lacag ka diro Soomaaliya ama uu helo si toos ah adduunka kale inuu la macaamilo waxaana keenaya in aan la aqoon diraha ama qofka loo soo diraha adduunka Soomaaliya joogo waa problem weyn oo runtii ina haysta madaxda Soomaaliyeed markay fariisteen oo kamid yahay mudane madaxweyne Cali Gudlaawe waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan dokumentiyo kala duwan oo dawladeed oo dawladda Soomaaliyeed lahayd dawladda dhexe waxa loo daayay laba dokumenti waa ID-ga iyo baasaboorka iyadoo laga wada shaqeynayo dawladda hoose ee state-ka waxa la siiyay 4 dokumenti way kamid tahay dhalashadu ay kamid tahay dhimashadu ay kamid tahay meherku ay kamid tahay furiinku dokumentiyadaas oo dhan waa dokumentiyo dawladeed oo midba marxalad uu qofku qaadan karo waa dokumentiyo aynu u baahanahay runtii dadkeenu kuma wada baraarugsana laakiin waa dokumentiyo aynu u baahanahay waraaqda dhalashada waa la sahalsadaa laakiin waraaqda dhalashada waa waxa cadeynaysa in qof dhashay iyo meesha uu ku dhashay iyo cidda dhashay laakiin inaga hadeer inaga waa weyn been waraaqaha dhalashada qaadana waxaan rajaynayaa insha Allah hadii ilaahay in systemyadu isku xirmaan ee gudoomiyaha degmada waa maqalna warkaagii annagu waxaan kala shaqeynaynaa sideedaba shaqada aan qabanayno dawladda kala shaqeynayno annagu hay'ad iska soconaysa manihin sababtoo ah waxaan ka shaqeynayno waxaan u shaqeynaynaa dawlad waxaan u shaqeynaynaa shacabka marka dawladda heerarkeeda kala duwan ayaan la shaqeynaynaa waxaan rabnaa in qof kasta oo Soomaaliya 2029 meesha loo gaaro inuu qof kasta ID leeyahay by all means
waxaan rabnaa in dawladdu ay nagala shaqeyso targetkaasi lagu gaari lahaa aan ugu guuleysan lahayn oo adduunka aynu uga mid noqon lahayn inta aan la gaarin 2030ka wuxuu ka mid yahay in qof kasta aqoonsi helo yoolasha caalamiga ah ee adduunka u tartamayo waxaan tagnay wadanka ugu horeeyo Afrikaan oo ku guuleystay waa Malawi Afrika oo dhan waxa hadda tartan aan kula jirnaa Nigeria Kenya wadamo fara badan toban wadan oo ugu horeysa baynu ka mid nahay oo projectiga si fiican midba meel bay u maraysaa walaana ka kala horeeya laakiin waxaan rabnaa yoolashaas yoolal badan baa leeyahay ka guuleystay inaan ka ku guuleysano insha Allah diilay Asia waxaan tagnay wadamo ku guuleystay hadda Philippines ayaa ugu dambeysay oo aan booqasho ku tagnay oo muddo sanada ku diiwaan gelisay 53 milyan oo qof hadda markaan joognana 3 milyan bay marayeen oo diiwaan geliyeen dadkooduna waa 120 milyan wax yar baa u haray adduunka marka waxa la rabaa qof kasta in la yaqaano meeshuu ku nool yahay iyo xogti in magaciisa in la yaqaan taas marka waxay fududeynaysaa in qofkii adeeg la gaarsiiyo in adeeg la siiyo waxaan rabaa hal arrin inaan fursadan madaxweynaha haday ogolaato inaan uga faa'iideysto dad fara badan baa ayaamahan social media waxay uga hadlayeen ID-ga iyo baasaboorka ma la isku qaadanaya waxaan rabaa inaan cadeeyo ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu soo saaray qaraar agaasimaha immigration-kuna waa ka hadlay waxa weeyaan ID-ga iyo baasaboorka waa la isku qaadanayaa waxaan sameynay joint committee ka shaqeynaya sidii systemska la isku xiri lahaa maaragtay gudigaas shaqadaas ku jiraan waxaan rajaynayaa insha Allah hadii ilaahayno inay dhawaan soo saari go'aano ka soo bixi doonaan sida la isugu xirayo iyo goorta ay effective ay noqonayso waxaan rajaynayaa insha Allah hadii ilaahayno in aan ku guuleysano madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad sida noo soo dhaweysay iyo sida noo gala shaqeysayba waa kaaga mahadcelinaynaa mas'uuliyiinta kale oo dawladana waa uga mahadcelinaynaa hal codsi waxaan shacabka Hirshabelle inaan gaarsiiyo ID-gu hadda diiwaan gelintiisu waa lacag la'aan waxaan rabnaa inaad ka faa'iideysataan markuu lacag noqon doonaa adkaan doonaa marka waxaan rabnaa inta uu lacag la'aanta yahay oo uu hadda firiiga yahay inaad ka faa'iideysataan waxaan kale ku guuleysanay in maadaama xafiisku ayaama shaqeynayay in dadkii isdiiwaan geliyay ID-yadoodii aan soo qaadno oo ay heli doonaan qaybna waxaan aragtay sharafno in madaxweynuhu guddoonsiin doono qaybta kalena xafiiska ay ugu tagi doonaan dadkii isdiiwaan geliyay waana mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh